بسم الله الرحمن الرحيم كلانتي وعانو ونكسن إذا لهان تيم باخيارتا يا صاحب بدا هودا نقلا سعدو أقاسميه هوري إيها يدى النبات سوغيدا يا سردون كقران كسوماليا سيدو كرانا أها لطليه مدحوينه هوري إيها دل كسوماليا مدانا فهد ياسين حاجي الداهر أيا تاريخ دا مركي أوغوه الرئيستي وحا وبحيي ورئيسي وكاقهد لي أرمب بدن لنعيب بدن وكودا قحتوري ورئيسي فهد ياسين حاجي داهر او اي باهيسي شبكادا اما بوغا وراركا اي جيلن ميديا ايا سيابكا دوان تان ايا انتي وصوب حاي داتكو اي اوغف العليين وحالا صور ديجي بوغا سي وهردع كوكوبان او كوسابسان انكبادان تبان سؤالود او لوي ديي معدو داه اما اري إن نحريت كوده أما أريغا أغو ميسان كعلوس إيه كوچري هادبا مركا لفيريو لنا عياب بدن ورئيسيغان آد روحدو وحاكوسو بحيا إن ورئيسيغان مداني فهد ياسين ما يساقا اسو ورئيستي ميسيه والا ورئيستي واسو آشاكو باد إيه قفكو ويسويدين كرو مركا آد إن روحدو أما بعد أودب بجشوا ست حدر لنا أدا إن أدرستو سؤالها لصوبن دقي جوابها كوبن وكبحي فهد ياسين لسوق قطبي تاسي أو موتشنا إسا إن سؤالها هي جوابه دو أيهن كوا مدلجة سو شقيني وإنه فيرين دونا وحنو كسو قادنا إن ورئيسها صدح قطب نحر كلا صور دقينا واسدح داسي إن هردعة مركل لقاها دليو نحر كا ورئيسيغان هردع يسا وحا وحن بارسان يهي واسدح إن قضب صدح داسي قضب ومدة كوباد إيه أحمد محمد إسلام مدحوينها مامول كتشوب بلان أيو خسيا مدة اللبادنا وحا أي خسيسا أقاسمها عصب إيه يدن بسويدة إيه سردون كقران كسوماليات إن مدة صدح هذا الكلام، أما قذب كحجة وها سنقو خسيا إن دلكة قبل إكرانا هيد إيو رئيس الوزراء محمد حسين روبلي. سدى يهم بروك على قاضينا أو أنه أصو كلا هرمرنا إن مركا إن نحرك أيه إنه كأذينا إنه جنب ما دام وح الله صوبن دقي ونا آهين. ورئيسي او رمايستيران اما قيب اهان ورئيسي ان قيب كمد اه او يهي او كليا انك بدن توان سؤالو نحركا يعني اري مهماتكا كوچرا مركاسي قود او فيرسو ورئيسي ورئيسي يعني ويرر يو ان ماركتا كوسابسن نقاح تور حن كم مغلط شري إن على دوح هذا قبيه دي سي ملاهي قبي كم إذاها وحكم إذاها هذا اللو نجح يو وين كعلوس ورب سين شري ورب تمر كاد فيرسو إن هذا اللذا فهد ياسين حاج الداهر إن واستعمال يو يقابك واستعمال يو إن أيهن هذا اللو معنوا وين حمبارسن ولجسوا فكري ومدو لجسوا شقين يي إليهين. هذا بقى مدحويناها الدولة جولات كتشوب اللان ملاها يجاء سؤال كوساب سنيد أو حلقة ويدي إن فهد ياسين تاسي أو أهيد واسيدا أي أود لغانت هاي أما هذا الكن نحر كيسا لغلب بحيي ويرر كي لو أذيك سدي أما ويرر كي لغو قاضي أما الدقال كي أي دولة دوكو قاضي لو أذيك سدي عيدا مدى الدل كي توبيا كمان دوستا ديارة ده اللبادة اللغو سو قاضي ee magaalada goday laga soo daad gureeyay isaga oo ka jawaabaya yaani su'aal nuxurkeedu uu sidaa yahay qaabka isdifaaca iyo in maaragtay to weerarkana aad garanayso in su'aasha la weydiiyay ay tahay maxay ahayd sababta yaani dagaalka loo adeegsaday dawladda shisheeye ama ciidan dal shisheeye loo adeegsaday loogu qaaday Kismaayo iyo maamulka Axmed Madobe waxuu ku jawaabay oo uu sheegay in Axmed Madobe madaxweynaha Jubaland haba yaraatee
wax ixtiraam ah aanu u haynin ama wax ixtiraam iyo wada shaqayn ah aanu u haynin dawladda Soomaaliya una aaminsan yahay in madaxweynihiisu aanu ahayn maxamed abdullahi farmaajo ee uu ahaa ama uu yahay madaxweynihiisu uhuru kenyatta waxana uu yiri hadda ka hor buuli ayaa iyada oo ay la fadhiyaan saraakiil kenyana waxaan idibuu yiri u sheega axmed madoobe in madaxweynihiisu uu farmaajo yahay ee uusan ahayn uhuru kenyatta ama uusan ahayn madaxweynaha kenya taasi marka waa yacni qiilka iyo sababta nagu kaliftay in aan u adeegsanno ciidan shisheeye maadaama anna anagu markaa tabar aan ku weeraro aanna u haynin sidaasi daraaddeed axmed madoobe ma aaminsana inuu hoos tago dowladda soomaaliya muqdishona laga xukumo kismaayana ay soomaaliya tahay ee waxa uu aaminsan yahay ayaa uu hadalka u dhigayaa inaanu maxaan ku idhahdaa ito hoos tagin muqdisho ee uu hoos tagay nairobi madaxweynihiisuna aanu farmaajo ahayn ee uu yahay maxaan ku idhahdaa ito uhuru kenyatta waa weerar aad u culus oo runtii aad iyo aad u miisaan culus oo aad dareemayso halka ay kala gaadheen dhinacyada soomaaliya gaar ahaan bahweyntii haatan looga itaal roonaada talada dalka soomaaliya iyo bahweyntii kale ee ay loolanka adag ku jireen waxa uu muujinayaa marka in iyagu ay ahaayeen kuwa difaacaya yacni midnimada iyo wadajirka dowladda soomaaliya iyo dadkeeda iyo midnimada dhuleed sidaasna uu keenay weerarka waa yacni anaa usii qiil bixinaya marka say dooniba ha noqoto midi waa middaasi oo axmed madoobe ayaanu uga taag iyo tabara weynay kenya oo annagii na diiday ayaa nuxur ku noqonayaa yacni su-aasha koowaad halkii eray ee ku jiray yacni mid walba hal eray baa ku jiray ee waraysigu waraysi dhammaystiran ma ahayn su-aasha kale ayaa iyaduna waxa ay ahayd uu ka jawaabayay mahad maxamed salaad agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliya ayaa loo magacaabay seedu aragtaa waxaa jawaabtii uu ka dhigay oo uu yidhi madaxweyne xasan sheekh maxamuud haddii uu aqoon u lahaan lahaa mahad salaad uma uuna magacaabeen xilka waa uu sababeeyey waxaana uu yidhi sargaalka ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka soomaaliyeed ee sirta qaranka la wadaaga mahad maxamed salaad waxa uu sirtii qaranka la wadaagay dadkii laga ilaalinayay taa waxay ka dhigan tahay in cadowga koowaad labaad saddexaad afraad shanaad lixaad ama cadowga keliya ama cadowga guud ee cadowyada soomaaliya kulmiyaahay inuu mahad salaad yahay yacni axmed madoobe waxa uu ku sheegay nin shisheeye la shaqaynaya oo yacni dowlad shisheeye hoos tagay iyaguna ay soomaaliya usoo dumayeen mahad salaadna waxa isna uu ku sheegay cadowga cadowyada soomaaliyeed oo dhan cadowga keliya ee ay soomaaliya leedahay yacni sirta qaranka yaa laga ilaaliyaa sirta qaranku waxay leedahay yacni xuduudo iyo xadad bay leedahay qof waliba ama hay-ad waliba waxaa jirta qayb loo ogol yahay isagu ma dhihin qaybta xasaasiga ah qaybta noocaasa qaybta noocaasa ee gebi ahaanba sargaalkiinisa ah ee mahad salaad la wadaaga sir qaran waxaa sirtii qaranka uu u gudbiyey buu yidhi cadowgii laga ilaalinayay waa hagaag kaasina waxa uu ahaa mahad salaad iyo magacaabistiisii jawaabtii uu ka bixiyey waxa uu ka hadlay dilka gabadhii ikraan tahliil faarax ahayd waxaa fahad yaasiin uu sheegay inuu yaqaano qoyska gabadha
iyo maaragtay to in ehelkeeda waxa sidoo kale uu sheegay in uu hayo cadeymaha dilkii iyo qaabkii uu u dhacay iyo maxaan ku ilaahday to in gabadhaasi yaani say u dhimatay iyo cidii dishay iyo arimahaas sidoo kale inta ma aanu dhaafinin oo deewa la soo koobariyay nuxurka ayaa in yar in yar laga soo qaadanay marka gabadha xogteeda dilkeeda qaabkii uu dhacay cidii dishay sababtii loo dilay arimahaas oo dhan gacantay ku jiraan waana hayna ayuu yiri okay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble hadal uu horay u yiri ayaa la weydiyay oo ah in Ra'iisul Wasaaruhu uu yiri waan aqaanaa ama waan garanayaa cidii dishay gabadha lagu magacaabo Ikraam Tahaliil waxa uu sheegay oo uu kaga jawaabay midda waa run Ra'iisul Wasaaruhu gabadha cidda dishay waa yaqaanaa goorta la dilay waa yaqaanaa goobta lagu dilay waa yaqaanaa laakiin mar hadduu yaqaano dadka u sheegay buu isaga maartay to garanaye yaani ha soo bandhiga cadeymaha oo ha la wadaago bulshada oo ha la soo qabto cidda gabadhaasi dishay mar hadii Ra'iisul Wasaaruhu uu garanayo buu waana ogahay buu yiri inuu Ra'iisul Wasaaruhu yaqaano uu garanayo cidda dishay goorta la dilay goobta iyo adigu waxa soo dhan ayaa uu sheegay yacni waa uu uga markhaatay kacay laakiin waa cid hebel ma aanu dhihin marka aad fiiriso qaabka uu u dhigay yacni Ra'iisul Wasaaruhu waa uu yaqaanaa waanu garanayaa cidda dishay yacni isaga ayaa dilay ama isaga ayaa ka dambeeya ama diray dadka dilay way noqon kartaa iyadana oo dee waa maaragtaa waa la isku dhilayaa marka Ra'iisul Wasaaruhu waa og yahay buu cidii dishay wuuna garanayaa wuuna la socdaa okay su'aalahaasi afarta ah waa nuxurka waraysiga hordhiciisa ee la soo gudbiyay haddaba aniga maxaa iiga baxay Fahad Yasiin Haaji Daahir iyo qaabka su'aalaha loo dhigay iyo jawaabaha inta aynu ka aragnay xaqiiq Fahad Yasiin shakhsiyan aniga aqoon isuma lihin inta uun maaragtay to baraha bulshada dadka inta badan dee anigu wax ku qorqora ama wax dadka wax ka sheega ama wax sii dabagalana ma ahi laakiin aqoonta qoraallo 10 sano ka hor uu qoray waa aan maaragtay to arki jiray oo bogii Somali Talk uu wax ku qori jiray qoraalladiisa waan ku arki jiray oo waa runtii waa qof diyaarsan weeye waxa waraysigani uu muujiyay kow diyaarsanaanta Fahad Yasiin Haaji Daahir sida uu u diyaarsan yahay uu ula socdo marxaladda iyo qaab weerarka iyo goobaha la iska soo gelayo iyo siyaasi walba oo ay is hayaan goobta laga weerarayo ama goorta la weerarayo iyo goobta laga weerarayo ee uu ka jilicsan yahay iyo sida bulshada yacni dareenkeeda loo soo jiidan karo ee wax loogu sheegi karo bulshada waxa uu muujiyay bisayl yacni siyaasadeed oo ah in uu ku qanacsan yahay waxyaalo fara badan waxa uu muujiyay inuu yahay keligii Soomaali ama keligii wadani oo isaga aragtidiisa cidda ka soo horjeeda oo dhan inaanay Soomaali waxba u ahayn Soomaalina ay cadow ku yihiin tusaalaha koowaad yacni 4 jawaabood ee aan soo qaadanay tii Axmed Madoobe oo uu ku tilmaamay inaanu dawladda Soomaaliya haba yaraatee wax ixtiraam ah u haynin yacni dawladda ma aha isagu markaa dawladdu ka dhigayaa laakiin yacni shakhsi ay is jiireen oo de laba qof oo isdagaashay Madoobe iyo Farmaajo dagaal baa u dhaxeeyay qaab marka ay isku ixtiraami karaan ma jirin isaguna dhinaca Farmaajo ka soo jeeday marka khilaafkii kala dhaxeeyay ayaa waxa uu u adeegsanayaa in Axmed Madoobe uuna wax ixtiraama u haynin dowladnimada Soomaaliya oo khilaafka meesha yaalay ayaa waxa uu ka dhigayaa mid aan jirin laakiin
أحمد مدوبي وديدان يهي دورد نمادا يو مارك تايتو إن كهوز شقين تيدا يعني قاب كاسو أرليغا يا أو وحا وح أشيغا يا دادكي وح أشيغي جري أوكي سيدو كلا مركا أد فيري سمهات سلات جوابتا وكبحي وحا أموچينا يا أحمد مدوبي وعادو ششايا كالكالوهو إنا يري كنا وعذوق عذوق يسي أو يعني عد كسته أو عذوقه وحكسي عذو سن ما هاد صلاة أيوة سنة يجي تاسي أو ينا موتشنا يسا يعني وكم فهد ياسين أو إن أسجى أركتيبيسا يا هدفك أو أمسين يهي عد كسته أو كسو هرشي داي إن أنا يسوع ماري أهين إن أنا يحب ولا هين إن أي محاكمة هذاي تسوماليا وحكر نقطه أما أي حل كقبطه إيه أي تهي عدو شيء كالكالة إن يعني مركل فيريو وهدف كي وشددي إن وحي أنه أركترني شنتي سنة إلا صور دافعي إيه أها خضر وصاحب إمارات هو عدو إثيوبيا وصاحب كينيا هو عدو يعني واتي أو سيدة دي أو أمبيا إسمارينين ayuu la soo shirtigay oo waraysigii ka dhigay oo ah in cid allaale iyo cid naga soo horjeeda koow ay tahay shisheeye kalkaal aan ixtiraamaynin maxaan ku ilaahdaayto dawladnimada Soomaaliya oo qof kasta oo anaga naga aragti duwan waa qaran dumis liddi ku ah dawladnimada Soomaaliya aragtida umuujiye ayaa taasa marka la fiiriyo يعني فسرات لغا بحية تنكرة رئيس الوزارة و يعني كوشيغي إذن تاسي لمتهاي أو رئيس الوزارة إسنا وعدو أو إكران إن لدلي ويجرتاب يوري لكن ياد دلي رئيس الوزارة وتفسير كهذا الكيسة وكل يهي وارون رئيس الوزارة هو أوب يهي وونا قران إياه وونا لسعودا وونا يقانا مركا وليا intaas ba wa sax isaga ayaana diray oo ka dambeeyay oo in hawshaasi ay u taala wa fasirada yaani hadalada Fahad Yasiin hadaba waraysigan oo aan filayo taariikhda ki ugu horeeyay ee Fahad Yasiin Haaji Daahir uu bixiye ah waxa uu mar kale muujiyay yaani شخصية فهد ياسين إيو موقف كيسة إيو أركتي ديسة كو آدن يعني أنيقا تايدا أركتي دايدا فهن كيقا أيا سحقه واهقاك ورايسيقا نفتر كيسة مركا الله فيريو قابك سؤالها إيو لو دياريي إيو جوابها اللبحيي إن وحان هراي ويري فهد ياسين ساقم يأس ورايستاي وارون marka aad si dhab ah u fiiriso waxa ku soo baxaya in Fahad Yasiin isagu uu iswaraystay anoo ixtiraamaya wariyaha aaminsana ama og wariyaha inuu ka mid yahay taageerayaashii yani kooxaha siyaasadda Soomaaliya wala kala taageera qoladii laga adkaaday ee filaa Soomaaliya ayaa u ahaa taageero oo mar walba uu bunbuniyaa waana sababta hadda إن وفهد أضل بذي أما أعلم ذي إن إسوريس جيس إن وهلك أكو جد بيو مركا إن سؤالها يجوابها وكو لا إسوافة شيء أو مركا اللي جاي ما ده يعني ده تاريخ نورليت كيسي ماشوا كل شيء عدي سو كريسي إن دكس قرآن كي يوم معلن ما دي سي دكس قرآن كيو مركا أرمها اللي جاي ما ده waxa ku soo baxaya su'aalaha xasaasiga ah ee inta kooban laga soo bandhigay inay yihiin kuwa la isa soo waafajiyay su'aal walbana ay tahay mid sideeda u qoran jawaabta laga bixinayna ay tahay mid iyaduna qoran oo la diyaariyay oo sida ay tahay looga jawaabayo oo yaani ma aha waraysi wariyuhu u hindisay ma aha waraysi wariyuhu u diyaariyay mana aha waraysi يعني لغو ديساي حقيق دا إيا واقع حالة ديهي كالدوانا إيا دالكا وصومري كو سالايسان إيا واحا
waraysigu uu u muuqdaa in Fahad isu diyaariyey su'aalaha iyo jawaabaha, kadibna loo dhiibay wariyaha, kadibna wariyuhu uu noqday makarafoonkii su'aalaha weydiinayay ee jawaabahana meeshii ay su'aaluhu ka soo baxeen ayuunbay ka soo baxayeen. Marka haddii ayna sidaa ahayn, waraysigu waxa uu yacni noqon lahaa waraysi wax badan yacni laga fahmo, inkasta oo aan hordhaca aan ka hadlayno, haddana su'aalaha jawaabahooda, qaabka laysu waafajinayo iyo sida loo diyaariyey, iyo in qof walba halkiisa yacni dhagaxa lagula dhufto ma aha wax iska yimid oo gole ka fuul ah, ee waa wax la soo diyaariyey. Sidiisabana waraysigu waa saddex nooc buu noqdaa. Marka waraysi uu qaadayo wariyaha ama saxafigu marka uu waraysi qaadayo, kow, inuu yahay waraysi taariikh ah oo taariikhyahanka la waraysanayo, iyo maxaan ku yidhaahdaayto waraystuhu ay ka wada socdaan oo meelaha ile taariikh baa la diyaarinayaa, la rabo dhaxal in looga tago, ay isla soo abla ableeyaan, kadibna uu soo diyaariyo wariyuhu maxaan ku yidhaahdaa su'aalihii, la waraystuhuna jawaabihii oo taariikh ku salaysan uu raadiyo, isaga oo markaa su'aal walba jawaabteeda raacinaya taariikhda cidda laga soo xigtay, halka loola noqonayo, iyo xilliga ama faca taariikhdaasi ay jirto. Waa waraysi yacni taariikh ku salaysan. Waraysina waa waraysi siyaasadeed oo markaa wariyuhu uu isagu iskii usoo diyaarsado, isaga oo ka turjumaya guuxa dadweynaha iyo bulshada aragtideeda ayaa uu wariyuhu soo diyaarsadaa. Waa dhacdaa marar badan weliba waqti xaadirkan in la waraystaha ama siyaasiyiinta Soomaalida marka la waraysanayo ay dhahaan su'aalahaadii weydiinaysa maxaa ka mida, iyo xageed jeceshahay inaad wax iga weydiisa, iyo oo ay qish sii raadiyaan, taasi marka waa mamnuuc. Okay, waraysiga qaybta saddexaad waa gole ka fuul oo marka laysu yimaado wariyihii oo aan wax u diyaarsanayn iyo maxaan ku dhahay siyaasigii oo aan wax u diyaarsanayn, inta laysu yimaado markaasi halkaa waraysi uu ka soo baxo, oo wariyuhu uu isaga oo isticmaalaya xirfadiisa saxaafadeed ee wariyanimo uu isla markaa halkaa ku abuuro su'aalaha ugu macquulsan ee la weydiin lahaa qofka markaa la waraysanayo. Saddexdaa marka la fiiriyo, midna ma aha oo dhinacyo waraysigu dee waraysi taariikhiya ma aha, waraysi wariyuhu uu iskii usoo diyaariyey oo siyaasigu uu la baaxadegayana ma aha, waraysi gola ka fuulana ma aha, waa waraysi la waraystaha iyo waraystuhu ay maxaan ku yidhaahdaa isku mid ka yihiin, hal codana ka soo baxay, laakiin su'aalihii iyo jawaabihii muuqaalkoodii iyo codkoodii lainoo soo gudbiyey. Waa sida aniga ii muuqata, Fahadna ma xaqirayo, wariyaha maxaan ku dhahay bahda Gaylan Mediana iyagana ma xaqirayo, wariye sare oo xirfad leh oo aan qirayo in uu ka mid yahay bahda qalin layda ama maaragtaayto saxaafadeed ee Soomaalida maanta kuwada ugu maaragtaayto macnaha badan inuu ku jira aan aaminsanahay bahda Gaylan wariyaheeda, barnaamijyadiisana aan maaragtaayto dadka la socda aanahay. Haddana waraysiga waxa iga soo baxay ayaa ah in uu yahay waraysi la diyaariyey, muddo laga shaqeeyey, sidii ugu habboonayd ugu macquulsanaydna loo diyaariyey, loogana maaragtaayto maxaan ku dhahdaayto baarandegay, ugu dambayntiina xilligii ku habboonaa la soo gudbiyey. Sidoo kale marka aad fiiriso waraysiga, waraysigu waxa uu qaadan yahay qiyaastii ugu yaraan toddobaad lasii diyaariyey, laga hadlay dhan walba, lasii editgareeyey, intii qaybooda uu noqon lahaa loo kala diyaariyey, hordhacan lagu sii daayey maaragtaayto hawada. Marka say dooniba ha noqoto, waraysigan macnaha badan xambaarsan waynu wada arki doonaa. Waana waraysi de weerar
ah iyo maxan ku dhahdaayto in in dadkii la hadli jiray la la hadlo kuwi la weerari jiray ee awl hore qoriga lagu weerari jiray iyo siyaasadana maanta afka laga weeraro marka nuxurka ayaa waxa uu yahay in labada dhinac ee waraysigu uu la hadlayo ay yihiin kuwi wax loo sheegi jiray ee la dhihi jiray innaga wadaniya innaga Soomaaliya innaga wax fahmayna kaligeen baa wax garana innaga unbaa wadaniyiin ah in kuwiina wax loo sheegayo kuwi la weerari jiray ee cadawga shisheeye kalkaalka mooryaanta iyo waxyaalaha la mid ah la dhihi jirayna iyagana sidii lagu unshaabadeynayo marka intaasan jeclahay inaan ku soo koobo akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo wixii aan halleeyay naf iyo shaydaan ayaan tunka u saarayna wixii aan hagaajiyayna alla subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan gallada xasan waxa uu idin leeyahay tan iyo sarag maqal dambe fii amaanillaah.